kusoo dhawaada warka galabnimo calansida media oo fadlan haddii aan ugu cusubta subscribe saar kombeelka furudaawo wararkii ugu dambeeyey qodobba xasaasiga ayaa noo soo socda. Fadlan nala joog. Wasiir Fakhri oo si adag uga hor yimid fal ay ku kaceen booliska dowladda federaalka Soomaaliya ee ka howlgala magaalada Burceel, islamarkaasina si weyn uga hor yimid arrin ay ku sameeyeen magaaladaasi. Qoraal kooban oo kasoo baxay wasaaradda amniga maamulka galmudug ee uu wasiirka ka yahay Axmed Macalin Fakhri ayaa loogu hadlay khilaaf ka taagan masjid ku yaalla degmada Burceel ee gobolkaasi Galgaduud, kaasi oo ah xiriin ciidamada booliiska ee ka howlgala magaalada Burceel ee dowladda federaalka Soomaaliya. Qoraalka wasaaradda amniga ayaa lagu sheegay in go'aanka lagu xiray masaajidyada ay leedahay oo keliya wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, waxaana sharci darro uu ku tilmaamay go'aankii lagu xiray masjidkaasi isla markaasina aan loo dayin. Wasaaradda awqaafta oo keliya ayaa go'aanka gaari karta in la xiro masjidka ama in la furo. Go'aanka lagu xiray masjidka xaafadda Tawfiiq ee Gurceel ku yaala waa mid hannaanka sharciga hareer marsan. Arrin kasta oo masaajidyada galmudug ku saabsan waxaa go'aanadeeda loo wakiishay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka galmudug, ayaa lagu yiri qoraalka kooban oo kasoo baxay wasaaradda amniga uu hogaamiyo Axmed Macalin Fakhri. Ugu dambeyntii, qoraal wasaaradda amniga galmudug ayaa lagu yiri waxaa la farayaa dhammaan hay-adaha amniga iyo ilaaliyaasha sharciga kana fogaadaan in ay ilaaliyaan sharciga kana fogaadaan ku lug lahaanshaha muranada masaajidka ku saabsan, isla markaasina ay ilaaliyaan amniga iyo xasiloonida. Si kastaba ha ahaatee, Axmed Macalin Fakhri oo ahaa xildhibaan isla markaasina wasiir ka noqday maamulkaasi galmudug ayaa iminka si aada uga hor yimid qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee Gurceel ka wada isla markaasina booliiska u xiray masjid aada taariikh u ah isla markaasina dadka deegaanka ay ku dugan jireen. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee galmudug Cabdigariin Guuleed oo ku dhawaaqay xisbi siyaasadeed oo cusub isla markaasina si saxa loo soo bandhigay, waxaa shaaca laga qaaday magacaabista xisbi siyaasadeed ee ugu guddoomiye ka yahay madaxweynihii hore maamulka galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo haatan ah musharaxa u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Saxaafadeed ka soo baxay hoggaanka xisbiga cusub oo la yiraahdo Sahan ama Sahan Baarti ayaa lagu sheegay inay ku midaysan yihiin kana soo muuqan doonaan siyaasiyiin in dheergaradyo aqoonyahano dhallinyaro iyo haween Soomaaliyeed oo mug iyo miisaanba ku leh siyaasadda iyo bulshada Soomaaliyeed. Si kastaba, lama shaacin magacyada cid aan Guuleed ka ahayn oo ku jirta xisbigaasi, isla markaasina macquul ay tahay gadaal in laga soo shaaciyo. Waxaa soo idlaaday geeddi socodkii iyo wadatashi dheer oo lagu aasaasay xisbi siyaasadeed ballaaran oo la magac baxay xisbiga Sahan ama Sahan Baarti, ayna ku midaysan yihiin kana soo muuqan doonaan siyaasiyiinta in dheergarad aqoonyahano dhallinyaro iyo haween Soomaaliyeed oo mug iyo miisaanba ku leh siyaasadda iyo bulshada Soomaaliyeed, isla markaasina matalaya dhammaan deegaanada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka. Xisbiga cusub oo Sahan waxaa guddoomiye ku meel gaar ahi iminka ka ah siyaasiga Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ah mas-uul xilal kala duwan kasoo qabtay dalka Soomaaliya. Xisbiga oo ka mid noqonaya xisbiyada ugu waaweyn ee dalka ee soo buuxin doona dhammaan shuruudihii xisbinimo, waxa uu ka qayb qaadan doonaa tartanka doorashooyinka guud ee dalka. Xisbiga Sahan waxa uu bahwadaag la noqon doonaa xisbiyada iyo hoggaanka isbeddel doonka ee dalka, wuxuuna qayb libaax ka qaadan doonaa geeddi socodka dimuqraadiyeynta dalka, dowlad wanaaga iyo sarreynta sharciga, ayaa la yiri. Xisbiga waa mid u furan dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan wuxuu ahmiyad gaar ah siinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee isugu jira wiilal iyo hablo, isagoona u arka inay yihiin awoodda bulshada iyo hoggaanka mustaqbalka dalka, ayaa lagu yiri war saxaafadeed ka soo baxay hoggaanka xisbiga Sahan. Ugu dambeyntii, qoraalkan ayaa lagu sheegay in xisbiga uu qaban doono shir weyne, kaas oo ay kasoo qaybgeli doonaan dhammaan xubnaha xisbiga, waxaana loogu dhawaaqi doonaa si rasmi ah. Si kastaba ha ahaatee, dadka qaarkood ayaa aada u soo dhaweeyay isla markaasina waxa ay sugayaan balqaabka uu noqon doono iyo dadka kasoo qaybgeli doona xisbiga Sahan Baarti. Dhinaca kale, madaxweyne Saciid Dani oo xil u magacaabay Hodan Saciid Xasan isla markaasina wareegta uu soo saaray. Wareegta kasoo baxday madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa loogu magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhallinyarada ee ciyaaraha Hodan Saciid Xasan. Madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa xeer madaxweyne LR 45 ku magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada, shaqaalaha dhallinyarada iyo ciyaaraha. Madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdullaahi Dani markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 80-aad, markuu arkay aqoonteeda, kartideeda iyo waayo aragnimadeeda shaqo, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Master Crash, wuxuu xeeriyey koo waxaa Hodan Saciid Xasan loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada, shaqaalaha dhallinyarada iyo ciyaaraha.
xeerkani wuxuu dhaqan galaya ayaa la yidhi markuu madaxweynuhu saxiixay, wuuna saxiixay isla markaasina si toosa ayuu dhaqan galay. Wasiirad Hodan Saciid Xasan ayaa maanta si rasmi ah loogu dhaariyey xilka wasiirnimo ee loo magacaabay, isla markaasina gabadhaani oo ah aad dhalinyaro ayaa baraha bulshada qaarkood loogu soo dhaweeyey, isla markaasina lagu bogaadiyey inuu hablaha dhalinyarada ah kusoo wada daro meelaha ku habboon maamulka Puntland. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan beelaha hawiya oo isku raacay hal qodob oo adag, isla markaasina shirkoodii labaad xal ku yeeshay halkaasi, ayaa waxa ay kasoo saareen in ay magaalada Muqdisho leedahay hawiye oo keliya. Todobada xubnood ee loo qoondeeyey aqalka sare in ay lahaan doonaan hawiye oo keliya oona soo raaca banaadiriga, inta kalena ha iska maqnaato. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka iyo wasiirada kasoo jeeda beesha hawiye iyo guddoomiyaha maamulka gobolka banaadir ayaa xalay kulan labaad oo adag ku yeeshay magaalada Muqdisho, isla markaasina hal qodob oo xasaasiya iyo qodob kale kasoo saaray. Kulankan oo saacado badan qaatay ayaa dood dheer kadib la isku afgartay in hal qodob oo aan marnaba laga tanaasulin, halka hal qodob oo kalena ay gorgortan gali doonaan, isla markaasina dhammaantoodba ay ka bilaabi doonaan baarlamaanka gudihiisa. Xubnahan ayaa isku raacay in hawiye oo keliya ay yeeshaan xubnaha matal iyo gobolka Banaadir, waxayna riyo ku tilmaameen in lagu qaybsado 4.5 xub. Ay heshay calaansida media ayaa sheegaysa in ay isku raaceen in aysan marnaba qaadan in hawiye lala yeesho xubnaha matal iyo gobolka Banaadir marka laga reebo beelaha Banaadiriga. Sidoo kale waxa ay ku dhawaaqeen in marnaba lala qaybsan doonin gobolka Banaadir, taasina ay macnaheedu tahay waxaa iska leh gobolka Banaadir oo matali kara beesha hawiye iyo Banaadiriga. Qodobka labaad oo ay isku raaceen ayaa ah inay ku heshiiyeen in gorgortan ka galaan tirada kuraasta oo ah 7 xubnood, isla markaasina iminka la badiyo. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta ay isla qaateen in marka hore ay lama taabtaan tahay in hawiye oo keliya yeeshaan kuraasta gobolka Banaadir, iyo inay dalbadaan in tirada intaa laga badiyo lana geeyo ilaa 8 xubnood oo matalaya. Xildhibaano kulanka ka qayb galay ayaa sheegay in labadaasi qodob ay ku heshiiyeen isla markaasina aysan qaadan doonin soo jeedinta guddiga wadajirka ah ee baarlamaanka Soomaaliya u qaabilsan diyaarinta xeerka ka dhiman sharciga doorashooyinka qaranka. Sidoo kale mas-uuliyiinta hawiye ayaa ku heshiiyey inay olole ka sameeyaan baarlamaanka si ay u helaan taageero haddii laga maarmi waayo qorshaha ay isla afgarteen, iyo inay qaadaan tallaabo kasta oo ay ku heli karaan in gobolka Banaadir noqdo mid ay matalaadiisu yeesho beesha hawiye oo keliya. Lama oga sida ay xaaladdu ku dambeyn doonto, hase yeeshee kulankani ayaa lagu tilmaamay kii ugu adkaa abid ee madaxda hawiye ay ku yeeshaan dhowrkii sano ee ugu dambeeyey, isla markaasina iminka qodobada ay soo saareen laga yaaba inuu miri dhalo. Si kastaba ha ahaatee, guddigii soo magacaabay in magaalada Muqdisho lagu qaybsado 4-5 dhibic ayaa iminka la ogeyn inay arrintaasi aqbali doonaan. Waxaase ku jiro wasiiro kale iyo xildhibaano kale oo kasoo jeeda beelaha kale, isla markaasina macquul inay tahay inay beesha hawiye ay ku garab siiyaan, isla markaasina baarlamaanka codkaasi kaga adkaadaan, maadaama beesha hawiye u badan tahay deganaansho ahaan magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir. Dhinaca kale, fanaan Cabdi Tahaliil Warsame oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxay allaha u naxariistay fanaankii weynaa ee Soomaaliyeed Cabdi Tahaliil Warsame ayaa xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho kadib muddo uu ku xanuunsanayay magaalada, sida ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya. Geerida Cabdi Tahaliil Warsame ayaa waxaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku xaqiijiyay tayeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Ismaaciil Oranjo. Waxa uu yiri: inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan hadda la ii xaqiijiyey in uu magaalada Muqdisho ku geeriyooday fanaankii caanka ahaa Cabdi Tahaliil Warsame oo muddooyinkii u dambeeyey ku xanuunsanaya magaalada Muqdisho, ayuu yiri afhayeenka. Xaaladda caafimaad ee fanaanka Cabdi Tahaliil Warsame ayaa sii xumaanaysay waayadan dambe, mana jirin daryeel dhammaystiran oo uu ka helay dowladda federaalka Soomaaliya. Iminka ayay la soo boodeen geeridiisa, isla markaasina siyaasiyiinta ama dowladda federaalka Soomaaliya ayay u tacsiyeynayaan in muddo ahna wuxuu ku xanuunsanaya magaalada Muqdisho. Waxaa baraha bulshada lagu arki jiray iyaalkii oo dhalay ama gabdhihii oo dhalay oo sheeganaya inay caawinaad u baahan yihiin, isla markaasina fanaanka wax daryeel haysan dowladda uu ka helin. Qofka marka uu xanuunsan yahay lama booqdo ama lama daryeelo, laakiin marka uu dhinto ayaa waxaad arkaysaa inay boqolaal siyaasiyiin ugu caansan ay halkaasi soo qorayaan geeri ama ay tagayaan duugtiisa. Cabdi Tahaliil Warsame wuxuu safka hore kaga jiray fanaaniinta qiimaha mug weyn ku dhex leh fanka Soomaalida. Heesihii oo ku luqeyn jiray waxay kaalmaha ugu sarreysa kaga jiraan dhegaysiga kaydka suugaanta ee ay isticmaasho bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdi Tahaliil Warsame, sida la hubo, waxa uu ku dhashay deegaanka Wardheer sanadkii 1952. Sanadkii 1968 fanaanku wuxuu ku luqeeyey heestii labaad ee Onkot
taasoo aad u canbaxday heystani oo ilaa maantana kaalmaha hore uga jirta dooqa dadweynaha. Waxa uu dhiibay Agwaan Axmed Saleeban bide sanadii 1971 wuxuu ka qayb galay tartanka heesaha hirgalay, waxaana ku weheliyey fanaaniin ay ka mid ahaayeen Cabdilaahi Cumar Xarago, Cabdi Xasan Dhige, Cumar Nuur Cabdulle iyo Xasan Aade Samatar. Fanaaniinta dhammaantood waxay ku biireen xidigaha kooxda hobollada Waaberi. Kooxihii kale ee uu fanaanta Hali la soo shaqeeyey waxaa ka mid ahaa kooxdii Danan oo uu ka mid noqday hoggaankii sare ee kooxdaasi. Allaha u naxariisto ayaana leynahay bahda calan sida meedi oo tacsi u direysa qoyska iyo qaraabadii uu ka baxay ummadda Soomaaliyeed.